إيمان كشيء قرأ لغو قبو باين الرحمن كقول كيف ما سور مقايبة يقول كيف فردوسية شنو قرص وليجية قانقار هدي آتيهين قرأ لغو باري وحيجي نقيمها كسوغن قرص كيلاشا قرآن كي يسنها الله يسكول ريان لك لقادين قادا ديگو دانا برتي يسيدا وحلو قيحو أو تفسير كوا لغو قيافر قلوب تينا قياما حقي سا دوان لغو القول ياي دديو قادر كيني وعنا قاتا أمر كيسا الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وموالاه أما بعد وسورة البقرة آيات بقول يا فري لباتن قال الله تعالى إلهي بأوحل وإذ وقت حسن بمحمد ابتلى إبراهيم رب ابتلى وحى امتحاني إبراهيم نبي إبراهيم ربه إلهي سي أي امتحان بري بكلمات وحياوة أمري أيوكو امتحاني فأتمهن ورما يستري وحي لفري ورما وذفولي قال مركا إلهي وحي لسقا أبال مريني إني جاعلك للناس تدك وحن كاقر دقيا إماما هقامية قال مركا نبي إبراهيم وحويري ومن ذريتي إلهي أوبت كيغنا قيب كم بذا مضحك دك قال إلهي وحول الله ينال عهدي بلن كيغا سيقاري ما يأيه قامين تاوان أكسن الظالمين ضدك الظلم فلاياشا أقاري ما وإذ وقت حسن بمحمد وجعلنا البيت كعبضا آنو كاردقنا مثابة ما يلا قصوا أنه نقضوا حجي عمر الله قصوا أنه نقضوا للناس ضدك آنو كاردقنا وأمنا الميل نبت قليا أنا وان كاردقا يبول هاي واتخذوا حقا كاردقة من مقام إبراهيم نبي إبراهيم هل كاو استاغي مصلى ما لقدت كذا كردكت صلاة سنها وعهدنا إلى إبراهيم نبي إبراهيم محان أمر نبي لهيد وإسماعيل يو إن كيسي إسماعيل با أن ظهر بان فر نبي لهيد وحان فري نظيفية بيتية كوريغية وكعبلة للطائفين الددك وريغية عبادهان وريغية ونظيفية والعاكفين يكو إسكفرية والركع السجود يكو الركوع سن السجود سن معنا دتك تكنية انت عبا او نظيفية مركا الله ايغو مناسبة دكرد حيسا آيادها هرأيو آيادها ناينو أخرينو علماء دو حيليه وحوى يفكر كي اما وحي اي فافين اي يهود ديو الهي ماشا كساري وديدي فين ايو يا مشركين تي اما قالا دي عربيات با لابد قلوبا waxay isku xaqi jireen oo ku abtirsan jireen nabi ibraahim oo aanay la umadahayn kuwana waxay leeyeen anaga ka farcano diintiisi baan haysanaayo kaacabadii uu dhisay nabi ibraahim ayaanu joognaa oo nu xukayn kana waa quraysh diintiisina waa baan haysanaa marka maxamed iyo kooxda la socota iska cid la iska cararayaane nabi ibraahim anaga ayaa ku abtirsanay nabi leey diintiisina haysanaa nimanka kale iyaguna yahuudi iyo nasaaraduna saas oo kale oran jireen marka rabbi waxa uu halkan ku cadcadeeyay sifaadkii iyo tilmaamihii qiimaha iyo quruxda badnaa ee uu lahaa nabiyullah ibraahim alayhi salaam khalilur rahman marka awsaaftiisa iyo tilmaamihiisa iyo mawaaqiftiisa iyo mu'taqadkiisa waxa uu aaminsanaa oo dhan halkan ilaahay uu soo bandhigo iyo dhaqankiisa qiimaha badnaa waxa cadaanaya abtirsiimada ay ku abtirsanayaan inay tahay mid been iyo baadil ah marka qisada nabi ibraahim iyo sida loo soo dhaxdhigay qisadii reer banu israayil oo xagga dambena aayada ka hadhan yihiin waa sidaas weeye nabiyullah ibraahim alayhi salaam waxa ilaahay uu doortay inuu noqdo khaliilu khaliil saahib kaliya lama oran karo laahi al khulla وصاحبتنمو آدو حيال دير ومركا ميل جارسيسن إلهي نعيد او خليل كاردكتو حجرون نبي إبراهيم او قرآن كوكو عدهي يا نبي الله محمد صلى الله عليه وسلم او يدنا سنها ونوغو عدهي ورسول كوحي وري آنوغو إلهي با خليل اي اهي الدوميهن كلا عيد خليل اي اهي مجرد هذا خليل سميسن لها أن أبو بكر بان كان قال لها أبو رسول صلى الله عليه وسلم حديث كي صحيحة مركا أصحاب بيو هايان ومدي وقت قال لك لكن خليل وحونا وقوها إلهي بوها رسول صلى الله عليه وسلم
idan markaa xulladu waa saaxiibtinimo xeel dheer. Madaarij saalikiin sida uu ku sheegay ibnu qayyim raximahullah waxa uu leeyahay saaxiibtinimada waxa uu ku helay nabiyullaahi ibraahim sifaat baran oo qur-aanka kariimka ah ilaahay uu noogu caddeeyey oo mudan inaynu inaguna ku dadaalno inaynu ku dadaalo si aynu wanaagga ilaahay u awliyadiisa iyo ambiyadiisa siiyo. Sifaatka in badan oo ka mid a ama ilaa 7-8 suuratu naxli aakhirkeeda ilaahay uu ku sifeeyey nebi ibraahim ina ibraahiima kaana ummatan qaanitan lillaahi xaniifan walam yakun min almushrikiin shaakiran liancumihi ijtabaahu wahadaahu ilaa siraati mustaqiim waaataynaahu fi dunya xasana wainahu fi laakhirati lamin asaalixiin. Wuxuu ilaahay ku sifeeyeyn u ahaa nebigaasi isagoo qof keliyaabu haddana ummad ahaa, ummad buu ahaa sifooyinka wanaagsane ummad ku kala tagsan isagaaba xambaarsanaa. Mid qaanito ilaahiisa u hoggaansan buu ahaa, xaniif buu ahaayo wixii xun oo dhan ka soo leexday, ilaahiisana ku jahaysan oo wixii khayrah oo dhan u soo leexday. Shaakiran liancumi, nicmooyinku ku mahadnaqi jiray, nicmooyinka ilaahay uu siiyey mid diineed iyo middii dadka iyo middii duunyada intaba ilaahay buu ugu mahadnaqayay, markaasaa ilaahayna ku abaalmariyay waxyaabaha uu sheegay. Suuratu najmi ilaahay waxa uu ku tilmaamay inuu wixii la faray oo dhan fuliyey, wa ibraahiima aladii wafaa, waa ibraahiimkii oofiyey, ibraahiimna xus baa la yihi, waa nebi ibraahiimkii oofiyey wixii la faray oo dhan. Suuratu hud ilaahay waxa uu yihi ina ibraahiima la xaliimun awaahun muniib, saddex sifo isu raaciyay, nin dulqaad badan buu ahaa oo cabsi badan, ilaahayna u toobad keenaya. Suuratu dhaariyaat ilaahay wuxuu ku ammaanay nebi ibraahim oo sifooyinkiisa ka mid ahaa karamuhu wasikhaau, inuu ahaa deeqsi deeq badan. Hal ataaka xadiidu dayfi ibraahiim almukramiin, ayaad ka akhriyaysa salaan kadibba wuxuu u dhaqaaqay isaga oo laga yaabaha intiisu inaanay badnayn neefku hayay ba inuu usoo gowraco oo usoo bisleeyo. Cidamu sabri, sifooyinka wanaagsan uu saaxiibtinimadan ku gaadhay waxaa ka mid ah sabirkiisu aada u weynaa. Fasbir kamaa sabara ululcazmi min arrusul, raggaa sabirkoodu aadka u badnaa ee layidhi nebi maxamed oo xagga sabirka kaga dayo ayuu isagu hormuud ka ahaa rasuulkaa nebi ibraahim calayhi salaam. Sifooyinka uu khullada iyo saaxiibtinimada ku mutaysta waxaa ka mid ah albaraa'atu min ashirki waalmushrikiin, gaal oo dhan buu ka gacan taagtay. Qad kaanat lakum uswatun xasanatun fii ibraahiima waaladiina macah id qaaluu liqawmihim innaa buraa'u minkum wamima tacbuduuna min duuni illaah kafarnaa bikum ilaa aakhir alaayaat. Aayaadkaa suuratu lmumtaxina kaga dayda buu ilaahay leeyay nebi ibraahim iyo muuminiintii la socday siday uga beri noqdeen ay uga durkeen gaalka ilaahay ka durkay. Waxaa ka mid ahaa waxyaabaha nebi ibraahim uu saaxiibtinimada ku mutaystay qiyaamuhu bijamiici maa amarahu allah calaa atami wajhin, sidii ugu quruxdiiyo qiimaha badnayd ayuu dhammaystiray wixii ilaahay uu faray oo dhan. Wa innaga halkan ku arkayna waid ibtalaa ibraahiima rabbuhu bikalimaatin fa atammahun, uu dhammaystiray wixii la faray oo dhan. Waxa ugu sii weynaa waxyaabaha uu darajadaa ku gaadhay, waana ta ugu culus baaba ahayde, awlaaddiisii mid ka mid ahoo jecel uu jecel yahay oo aada u barbaaray yaa ilaahay uu tijaabo ka qaaday waxiidatun fi nawciha, addoomaha ilaahay siyaabo badan buu u imtixaanaaya, imtixaan nooc gaar ah. Markaasaa waxa leh intood birtaa qaadato ilmahaaga jiif iyo dhegta dhiigga u dar, gowrac baa la yidhi. Waa arrin aad iyo aada u cajiiba, isagiina wuu isdhiibay, inankiisiina wuu isdhiibay. Markii warkii uu dhammeeyey ee qacdi uuna ay hadhay ayaa ilaahay uu ka joojiyey subxaanahu watacaala, ilaahayna wuxuu ka markhaati kuu caddeeyey inuu imtixaan adag ahaa. Ina hada la huwa albalaau lmubiin, suuratu saafaat baad qisada ka akhriyi karaysa. Arrintaasi arrin culus bay ahayd buu lahayy, ilaahay baa uga markhaati kacay. Marka arrimahaas oo dhan ee ilaahay uu ku ammaanay inaguna wixii aynu kari karayno, kole waa iska itaal yarnahaye inaynu ambiyada iyo saalixiinta iyo awliyada ilaahay bal isku dayna inaynu kaga dayna aada bay muhiim u tahay. Marka kuwaasi way eedeeno way seegeene, idinku haddii aad tihiin dadka aan shahaadanaya islaamka ku dayda baa la leeyahy. Rasuulkaa nebi ibraahim, nebi maxamedna calayhi salaatu wasalaam saasuu ilaahay faray, fa bihudaahum iqtadi,
هنون كأنبياء سوى كلك ضايو. نبي إبراهيم بقى هاي كلمات بوكو امتحان الكلمات كسوى أوامر وحياة الله فرق وين مشيقنا كملها سوى نوين أستيت تنشر بقى وحلاي إلى هاي وحصور رجع شرع عين لا يسكده حديث كبخاري سود تلمامي كدنهم كوين قرن صوماها بوريا ذا إلا تشره اختتن إبراهيم بالقدوم نبي يقول الله عليه الصلاة والسلام سيدو أمر كإلهي ودك دقيقي كدين تيجيت كلاقو قراعي وقو كسي هذا يقول بوسكت نبي قال إلهي درقو كبحصلا سكينية من دي تونا مرها دي نيني أمر كإلهي سيدو ودك دقيقي ودك كسي أن تاسين أمر كاوحي كم يتهان وحيابها ولما يستري خصال الفضرة حيابها ونكسنا دين تينو أي نوتش دي سيبو كدين كاسنا كم دين arima asoona marku ka soo baxay ilaahay wuxuu u doortay in uu noqdo hoggaamiyihii ummadan in jaa'iluka linnaas iimaana ilaahay wuxuu ixtiraasay oo ogol yahay ummada inuu hoggaamiyo noqdo ka ilaahay ogol ka edebsanaya ki kale ilaahay ma ixtiraafsana ummada shisheeyay ixtiraafsan soomaad baqra jiray wax ixtiraaf la ilaado oo dadku ay daba cararaan ka ilaahay uu ogol yahay ixtiraafsan yahay waxa weey marka uu adoonkaasi ilaahay isu dhiibuu ka amar qaato إلهينا وحوه قل يا أمضى إنه هجامي ونوضة لكن هدو يسقوا هاللي وسيه إلهينا بربر براه لما اعتراف سنة مضحنا ومضى ومن نقم كره سادة لا ددتك مسلمين تا قيادة دود شروط إليهين شروطها ساديبو آخري دونتا آيادها لقى فايدة استيامرك آيادة نكمتا نبي قلنا بإن حريص بلان بوهايو ددكو نحريسنا يود دالينا وحكم دا وبدك إساقا كسو تشيدة إيكا فرعان markuu arkay inuu ilaahay xil weyn iyo wanaag u ballan qaaday kolkiiba wuxuu soo dhigay ubadkiisa in lagu daro wa min dhurriyati ilaahay oo madax ka dhigbo ubadkaygana mintu waa tabciidiyo de kullu wada og yahay inaan wada hagaagayne ilaahay uu kii u qalmana ilaahay uu ka dhigbay ubadkaygana ka dhig madaxtinimada qala la yanaalu ahdi dhalimin sayn horow soo sheegna ilaahay wuxuu u hoggaaminta ummada islaamka ma qabanayo mid dhalima ama aan hagaagsanayn marka waxaad ogaataa ummada ubadkaaga oo dhan hala wada doonina intii miir qabta ee caadiliinahum baa hoggaan noqon kara laakiin daalimiintu ma noqon doonaan iyo dulmi falayaashu ummada hoggaamin uma noqonayaan daalinka u weynina waxa weeye ka ilaahay dulmiyey oo ilaahay see loo dulmiyey de ilaahay hal xaq buu leeyahay xaqa kali uu leeyahay waa cibaadatuhu waxda keligiin la caabudo marka qofku hadduu diiday inuu ilaahay caabudo waa akbar daalim dadka kalena hadu jiidi maayo saasa ilaahay wabaysii waxyaabo ummada ku hoggaaminaya waxa kamid ah inuu u diyaariyay nabi ibraahim isagoo amarka ilaahay qaadanaya kacbada dhismaheeda taana xagga dambe insha allah ku arki oo xagga macna ahaan de dhismihii kacbada aayaadka ka waramaya horeeya aayaadkana waxay tilmaameen faa'iidada baytku u leeyahay qiimihiisa baytki waxaan ka dhigay baa ilaahay u dhaw kacbada masabatan linnaas meel dadku uu ku soo noqnoqdo xajkii iyo cumrada lagu soo noqnoqdaa ducadii nabi ibraahim baana ilaahay uu aqbalay faj'al af'idatan min annaasi tahwi ilay ilaahay dadka quluubtooda waxaad ka dhigtaa mid u soo cishqiyay soo jecel kacbada iyo dadkeeda markaa qofku uu ka caajisaa meelaha kale hadduu hal mar maro ama ku dalxiisee baytullaahi alxaraamka qofku hadduu tago kama caajiso waxa kaloo ilaahay uu ka dhigay meel degan saa daraaddeed baa uu nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam ummadda farayay degganaanshaha in loo ilaaliyo qofka degganaanshaha ka luminayaana inuu daalim yahay buu caddaynayay markuu xoreeyay rasuulku sala allahu calayhi wasalam sanadii sideedaad baytullaahi alxaraamka iyo maka wuxuu xurmadii waqtigii intaa inaan dagaalka ku qaadin ka hor xurmadii ay lahayd maanta uu soo noqotay saacadda aan xoreynayuun buu ilaahay xalaaleeyey cid kaloo ka dagaalami kartaana ma jirto cid kale oo halkan ka dagaalami kartaa ma jirto cid ku xalaashan karta nebi maxamed baa ka dagaalamayna ma jirto halkaas uu ku joojiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam cabdillaahi ibnu cumar isaga oo mina jooga waqtigii xajaaj bin yuusuf markaa bicthada xajka hogaaminaya cabdulmalik ibnu murwaan waqtigiisi ayaa nin khawaarijtii ka mid ah ayaa waran la eegto cagtu ka taagay dhiiggii baa isqabsaday cabdillaahi ibnu cumar xajaaj bin yuusuf oo meesha colka waday oo isagana lahaa bal itustus camalka xajka ila waa asxaabigii cilmiga badnaaya ayaa wuxuu yidhi war cabdillaahi iska waran uu soo booqday
maxaan iska waramayaa buu balaayadoo dhan aad u horseeday nabi maxamed dadku halkan xaramkan yay la soo gelin buu yidhi hub iyo dhibaato ninka hubkan iyo dhibaatan iyo bodyguardkan iyo balaayadan iswadataa ninka keenay waa adiga khawaaristaasina adiga ku soo eeganayaan marka mushkilad aad adigu keentay maxaad iga waraysan buu wala dee kii kacbada dumiyee markaasaas xaaladeeda waa macruuf واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى عمر بن الخطاب الله كرر لي نقضى وحا ملهم إلهي وحا بدن كو إلهامي حيا واحد ترى لا موافقات عمر عمر إلهي كوافق لما أردنا إلهي با عمر كوافق لكن وحويان عمر با إلهي كوافق وحو نبي قو الشيقة والملاها كان نبي إبراهيم استاقى وحفي عن إنه إنقنا كتو كنو آياتنا بسوا دكتي سيدي با مركا صلاة دي سنة هيدا دواف كدن بيسي ayaa loogu tukanayaa maqaam Ibraahim actis walaa ragacadooda sunnaha ka dambeeya wattakhidu amarkaas waa jira qirada kala sabciyada waxay tilmaamaysaa wattakhadu min maqaam Ibraahim musalla ana nabiga asxaabti waxay ka dhigteen meeshu nabi Ibraahim markuu kacbada dhisayay uu istaagay meel ay ku tukadaan labada waa sax way inuu ku amaanay asxaabtu in hawsha fuliyeen maqaamku markuu nabi Ibraahim dhisayay waa halku istaagay cagaha uu saaray hadda waxaynu aragnaa meel yar oo quraarada yuuban inuu raadkii dhex yaalo saasay munfasil uga ahayd oo gidaarka kacbada ay uga durugsanayd misaciid baa ka durkisay waxay u badan yihiin culimada taariikhdu inuu cumar ibn khataab markuu hagaajinayay dawaafka inuu ka durkiyay saasay u badan yihiin waxyaabuhu ilaahay faray oo uu ku imtixaanay nabigan waxa ka mid ahaa uu fuliyay wacahidna ilaa ibraahim wa ismaaciil an tahira baytiya litaa'ifiina walcaakifiina walrukaci sujuud waxyaabuhu ilaahay faray bay ka mid ahayd nadiifi baa leeyahay nabi ibraahim iyo inankaaga ismaaciil labadiin labada rasuul ba ilaahay wuxuu faray baytkan dhismihiisana waa la faray si aynu arki doono nadiifintiisana waa la faray marka nadiifintu waa mid maxsuusa iyo mid macnawiya labadaba nadiifin la arkayo oo maxsuusa oo aan la ogolayn wixii quruna iyo wixii wasakha iyo wixii dadka ku cibaadeysanaya dhibaya lama ogola waa mid la taabanaya taas mid macnawiya hoos si weynina way jirtaayo wixii had iyo jeer gaaladu ay keenaan iyo shirkiyaadkooda iyo diin la'aantana in laga nadiifiyo siduu nabi maxamed ba calayhi salaatu wasalaam ugu dadaalay arintaas oo waqtigii uu xoreeyay rasuulku wixii u horreeyay uu gacanta saaruu burburiyey u baabiyey waxay ahaan 360 salaam oo 360 maalmood lagu kala hagaajiyey oo kacbada tuulnaa ayuu ka xaaray nabigu calayhi salaatu wasalaam sidaasaanay tahay oo mar walba guriga ilaahay baa ku owlaysan oo ku habboon in la nadiifiyo waa dahir baytiya idaafada waa tashriif gurigani kol hadduu yahay gurigii ilaahay adu waxaad jeceshay gurigaaga inaad nadiifiso ama guriga boqorka la nadiifiyo ama guriga heblaayo uu nadiif ahaado maxaad u maraysaa bayt allah dayt wuxuu istaahilaa in la nadiifiyo la udgooneeyo la hagaajiyo masaajidada kalena waa la mid oo iyadana waynu ku amranahay caaisha waxay leedahay radiyallahu canha umirna an nabniya almasaajida fi duur wa an nunadifa wa nutayib waxaana la faray macnaha nabigu baa faray calayhi salaatu wasalaam inaanu deegaamada iyo xaafadaha masaajidada ka dhisno oo aanu nadiifino oo aanu udgoonayno cibaadooyinkeenu qabanayno ay taasina ka mid tahay si qofku isagoo raaxaysanaya cibaadadii qalbigiisa ugu soo jeedsado waa id waqti xus nabi maxamed oo qaala ibraahiimu ibraahim baa wuxuu yihi rabbi ijcal haada ilaahay halkan waxaad ka dhigtaa baladan aaminan maka ilaahay oo dal nabadgelyala ka dhig warsuq ahlahu min athamaraat dadka deganna arsaaqad sii man aamana minhum billaah ka iyaga ka mida ilaahay rumeeyay arsaaqad sii wal yowmil aakhir iyo maalinka qiyaamaha rumeeyey gaalkii umuu ducaynin ba arsaaqad umuu dalbinba qaala ilaahay wuxuu yihi waman kafara ka gaaloobayna faumaticuhu isagana waan u raaxayn doonaa qaliilan in yar oo deyntan adduunyada ah uma adaruhu waxaan u dhib gelin doonaan ku qasbi ilaa cadaabi naar naarta cadaabkeeda wa bi'sa almasiir meel loo noqdo oo loo laabtana halkaasa uxun wuxuu bilaabay markaa isagoo waajibaadkiisii gudanaya nabi Ibraahim calayhi salaam inuu duceeyo marar badan buu aad u duceeyay oo u duceeyo suuratu Ibraahim dee aakhirkeedana waad ka akhri karaysa rabbi ereyga rabbi oo aad iyo aad u soo noqnoqonaya nabi maxamedna calayhi salaatu wasalaam markii uu madiina tegey
waxa uu u duceeyay Madiina oo uu lahaa Ilaahay waxaan ku barayaa reer Madiina inaad siisay intuu Nabi Ibraahim waxaan u duceynayaa intuu Nabi Ibraahim Maka u duceeyay ehelkeeda in ka badan ayaan u duceynayaa xaram baana ka dhigay buu lahaa Madiina Rasuulku sallallahu calayhi wasallam ma bayna cayrin wa thawr labadaa meelood inta ka dhaxaysa siduu Nabi Ibraahim ba xaram uga dhigay Ilaahay u faray waxay tilmaamaysaa markaa tani qofka muslimka ee hami weyn xambaarsani wuxuu aad iyo aad ugu dadaalayaa dalka iyo dadka iyo ehelkii iyo ubadkii iyo ummaduba inay nabad galaan ducaad wuu badinayaa harunku wuu badinayaa dadaalku wuu badinayaa naxariistiisaa badan qofka had iyo jeer iimaan laa u haya sharka badanina wax ka galayba ma jirada munaafiqiintu ilaahay ka warrama wuxuu qad ahamatum anfusu naftooduun bay uha waa keligii ahaan leh naftooday u hamiyaan ay u ordaan laakiin hami ummadeed ma xambaarsana ducadiisaad arkaysaa iyo dadaalkiisa ilaahay uu dalkan ilaahay umid aamina ka dhigo nabadgelyo badan nabadgelyaduna qiimaheeday leedahay oo inkastoo nabadgelyadu marka la raacayo diinta islaamka ee cadaaladda jirta ay suganto haddii diinta la weydaarto dee halkaasaa way ka bilaabantay dhibaatadu yahay nabadgelyada u qiimaha badan waa in addoommuhu ilaahay u soo noqdaan arsaaqad ilaahay uu siimiro fara badan ehelka halkan degan maka ku arsaaq buu lahay ilaahayna wuu aqbalay yujba ilayhi thamaraatu kulli shay meelaha caalamka oo dhan baa la keenayaa iyadoo waxba aanay ka bixin taana ilaahay wuu aqbalay isagoo ka feejigan halkii hore ee ilaahay uri laa yanaalu cahdi aldaalimiin ee loo sheegay in aan ilaahay hogaaminta wanaagsan u dhiibayna kuwa daalimiinta isagoo tii ka feejigan ducadii wuxuu ka reebay dadka aan ashahaadanaynin alla yaqaanka ahayn arsaaqadda iyo amnigaa waxaan ku weydiiyey man aamana minhum billaahi walyowmi alaakhir ayaan ku weydiiyey ilaahay wuxuu u sheegay markaa bahashan adduunya rabbi agtiisa inaanay qiimo ka lahaynoo gaal iyo islaam baa loogu deeqayo qaala waman kafara faumaticuhu qaliila uma adaruhu ilaa cadaabi annaar ka gaaloobay laftiisana waan siinaya arsaaqadda adduunyada dee iyadaaba iska qaliilahoo iska yarba iyadaaba qiimo weyn ba lahaynba hadday qiimo leedahayna gaalkaasu ilaahay ka calaf goyn lahaa sidaasaa markaa ducadii nabi ibraahim loo arkay iyada oo ilaahay uu aqbalay subxaana wa tacaala naxariistiisii badnayd bay ka mid ahayd dadaalkii uu goobaha muqadasaadka u soo dadaalay dhismihooda iyo hagaajinkooda iyo hagaajintooda iyo dadka siduu ugu hanuunin lahaa arrimahaas oo dhan baa ka mid ahaa wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam يا منزل الآيات والفرقان بيني وبينك حرمة القرآن اشرح به صدري لمعرفة الهدى واصم به قلبي من الشيطان